السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلون أكسنت وضع الملك استوى دولة نقل سعوتان ومعلم 4 بالشهر اللي كو سنة دربة كون يلحي لاتنك قلبه دربشن مولدونتان وحا كبدا wafdi balaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal halkaas oo ay u tageen markaasi dhaqaaqyo kala duwan oo ay xukuumadda Soomaaliland doonayso inay ku joojiso colaadda xooggan ee ka jirta galbeedka Soomaaliland gaar ahaan gobolada Sirel iyo Awdal waxaan igi doonaa saacadihii ugu dambeeyay tallaabada ay qaaday xukuumadda Soomaaliland iyo gabi ahaanba arrimaha markaas soconaya ee xilligan ay xukuumaddu qaadayso ee doonayso colaaddaasi lagu joojiyo ma markii ugu horeysay madaxweyne ku-xigeenku uu tagayo magaalada Boorama soo kale waxaa jira wafdi kale oo la tilmaamay inay tagi doonaan magaalada Zeylac madaxweyne ku-xigeenku ma tagi doonaa ma gaari doonaa magaalada Zeylac markii ugu horeysay ayaan eegi doonaa dhinaca kale dilal ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland oo hadal hayn badan ka abuuray gudaha magaalada caasimadda iyo soo kale guud ahaanba Soomaaliland dilal isxiga ayaa waxa saacadihii ugu dambeeyay ka dhaceen magaalada Hargeysa kuwaasi oo qaarna dadkii markaasi iyagu ku lugta lahaa la qabtay kuwana ilaa iyo hadda markaasi boolisku ay ku raad joogaan waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaas la xiriira waxa Soomaaliland laga maqlayaa markii ugu horeysay ama gabi ahaan markaasi taniyo xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirre markii la doortay in qof dil geystay ilaa iyo hadda la raadinayo inta badan loo maqli jiray markaas Soomaaliland in qof dil geystay oo ka baxsado goobta uu dilku ka geystay waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaas la xiriira iyo guud ahaanba cabsida weyn ee xilligan soo food saartay qaybo kamid ah dadka ku nool caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa iyo soo kale waxyaabaha hoose ee la xiriira gabi ahaanba ay qaar kamid ah siyaasiyiintu sheegayaan oo Faysal Waraabe xitaa uu kamid ahaa ee la xiriira shirqoolada waaweyn ee Soomaaliland loo diyaariyay ee ilaa iyo haddana marka xukuumadda Soomaaliland aysan markaasi ku baraarugsaneyn waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaas la xiriira iyo soo kale xogo sheegaya in madaxweynaha markaas Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tagi doono magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed halkaas oo ay ku qulqulayeen markaas saacadihii ugu dambeeyay qaar kamid ah mas'uuliyiinta ugu sareysay dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka tilmaamay inuu tagi doono magaaladaasi Baydhabo si halkaasi uu u tago markii ugu horeysay taniyo markii laga saaray madaxweynihii markaa isagu ku sugnaa magaaladaasi ama haystay ee lafta gareen wararka guud markaas la xiriira ayaan soo qaadan doonaa dhinaca kale wadanka Qatar markab taagnaa mid kamid ah dekedaha waaweyn ee wadankaasi Qatar ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa gantaal ku dhuftay wadanka Iran waxaan la arkay markabkii oo gubanaya waxa wali ay dowladda Iran si wadaa weerarada ay ka geysanayso wadamada Khaliijka iyadoo xaaladdu ay faraha ka sii baxayso waxaana ay wadamada Khaliijku wajahayaan xaaladii ugu darnayd ee abid soo food saarta sida markaasi ay warbaahinta dunida qorayso dhinaca kale waxaan eegi doonaa wadanka Ruushka ayaa war cusub ka soo saaray halka uu ku sugan yahay hogaamiyihii wadanka Iran ee cusba Ayatollah Mujtaba oo markaasi ah ninka cusub ee markaasi dowladda Iran ay u dooratay inuu noqdo ama uu bedelo hogaamiyihii hore Ayatollah Khomeini iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen warar kala duwan la saddex maray oo sheegay qaarkood inuu ku sugan yahay wadanka Ruushka halkaas oo uu tagay ama uu tagay arrimo caafimaad qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliland madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland iyo wafdi balaaran oo hogaaminayo oo qayb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo soo kale wasiirro kale oo iyaguna xukuumadda Soomaaliland ka tirsan ayaa u ababaxay ama gaadhay gobolada galbeedka Soomaaliland saakanimadii hore ay u kala laheen wafdigaasi dhanka magaalada Boorama iyadoo si balaaran lagu soo dhaweeyay magaalada Boorama wafdiga madaxweyne ku-xigeenka halkaasi tagay waxa ujeedada ugu weyn halkaasi ay u tageen ay tahay raaqayo ay bilaabayaan oo la xiriira sidii loo soo afjari lahaa wax loo qaban lahaa ugu yaraan colaadda ka taagan gobolada galbeedka Soomaaliland colaadda ayaa faraha ama markaasi xarkaha goosatay waxaana maalmihii ugu dambeeyay dhacay dagaalo xooggan oo dad badan ay ku dhinteen ilaa iyo haddana kooxuhu waxay u muuqdaan inay isku urursanayaan oo maleeshiya beelaadkaasi ay si xooggan guud ahaan dagaalka ugu diyaar garoobayaan ciidamo badan ayaa sidoo kale barbar socday wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ee halkaasi tagay ciidamadaas oo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan dadaalada nabadeed ee la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee dirirtu ay ka dhaxayso si kastoo xaalku noqdaba dirirtan ay Soomaaliland ka cabsi qabtaa inay ku sii balaadhato taasi oo keeni karaysa amni darro weyn oo soo food saarta deegaanadaasi ama guud ahaan goboladaasi waxaa sidoo kale wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ay ka bilaabi doonaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka inay la kulmaan si
markii ugu horeysay gabi ahaanba ay ugu baaqaan nabad iyo in ay wada hadlaan ama gogol ay isugu imaado odayaasha dhaqanka ee gadabiirsiga soo kale odayaasha dhaqanka ee beesha ciise walow waxa la isku hayaa uu yahay wax markaasi aad u fog oo xaaladda la sii fogeynaya marmar ka sii dambaysa gacmo kalena ay ku dhex jiraan oo laga shaqeynayo colaadan inay gabi ahaanba deegaanadaasi ku sii fido ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland ay iyadu doorka ay qaadanaysa uu yahay door u muuqda in ay kaliya ku kooban tahay beelaha halkaas ku dagaalamaya dirirtuna ay ka balaaran tahay markaas beelaha halkaas ku dagaalamaya oo meelgelin balaaran ay socoto oo la doonayo deegaanadaasi in xasilooni darro laga abuuro muddo dheerna lagu taameeyay oo colaadu ay ka soo burqanaysa markaas meel ka baxsan xuduudda Somaliland si kastoo xaalku noqdaba wafdigan ayaa sidoo kale waxa la filayaa inay tagaan magaalada Zeylac ee gobolka Salal waxaana gabi ahaanba ay noqonaysaa mar kale in wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu uu tagi doono magaalada Zeylac markii saddexaad afraad ay noqonaysaa gabi ahaanba tagitaankiisaasi balse wax badan oo mararkii hore ay soo kordhisay ma jirto haddii aan la bedelin wadadii hore ee la hayayna waxay noqonaysaa un xaaladdu mid ku dhamaata halkii hore iyo waliba sidii ay wax ahaayeen ilaa iyo hadda marka colaadu ay ku soo noqonayso dhinaca kale dilal saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland ayaa shaki badan abuuray iyo dadka ay aad u hadal hayaan gabi ahaanba dilalkii 24 saacadood la soo dhaafay ka dhacay magaalada Hargeysa laba dil ayaa dhacay soo kale inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan saddex dil inay gaadhayaanba oo ay markaasi meel kala duwan ka dhacay walow xiriir toos ah oo ay isla leeyihiin dilalkan ayna jirin haddana loogama baran markaasi magaalada Hargeysa inay dilal noocaasi markaasi ay ka dhacaan nooc ay doonaan ba ku imaadaan waxaana ciidanka booliska ee Somaliland oo war ka soo saaray ay sheegeen in gabi ahaanba ay qabteen mid kamid ah eedeysanayaasha lagu eedeynayo dilkaasi in uu geystay soo kalena ay ku daba jiraan mid kale oo isaguna baxsada sida ay sheegeen ciidanka booliska ee markaasi Somaliland waxa saacadihii ugu dambeeyay ay baahiyeen ciidanka booliska ee Somaliland in ay soo qabteen mid kamid ah dadkii dilalkaasi geystay waxa soo kale ay baahiyeen sawirka mid kale oo isaguna lagu raad joogo midka baxsadka ay ciidanka boolisku waxay ku sheegeen ciidamada boolisku waxay bulshada ka codsanayaan inay gacan ka geystaan soo qabashada eedeysan Cabdirasaaq Aadan Rooble oo ku eedeysan in uu dilay markaasi uu shalay dilay marxuum Maxamed Axmed Kaahin falkan ayaa ka dhacay xaafadda Jungalka ee magaalada Hargeysa ciidamada booliska waxay si markaasi ay sharaf leh uga codsanayaan dhammaan shacabka inay ciidanka kala shaqeeyaan soo qabashada eedeysanaha isla markaana cid kasta oo haysa xog ku saabsan ay markaasi la wadaagaan ama ay ku markaasi wargeliyaan talisyada kala duwan ee ciidanka booliska Somaliland waxa gabi ahaanba markaasi shacabka Somaliland ay aad guud ahaanba uga shakisan yihiin in amniga Somaliland weerar xooggan markaasi lagu hayo la doonayo Somaliland in sawirka ay dunida tusayso mid ka duwan laga bixiyo si markaasi sawirkaasi loo helo waa in la abuuraa khalkhalgelin meelo badan oo Somaliland ah la doonayo in laga gudbiyo Somaliland waxa ugu weyn ay la shirtagayso ee aqoonsiga ku raadsanayso ee dunida ay doonayso markaasi inay kaga mid noqoto waa amni iyo soo kale gabi ahaan dimuqraadiyad iyo isku duubnaan badan oo ay muujiyeen iyo gabi ahaanba inay tahay meel la tagi karo la maalgashan karayo oo caalamku u iman karayo inay tahay saddexdaas qodob ay Somaliland guud ahaanba caalamka u iibgeynaysa marka saddexdaas qodob ayaa la doonayaa in gabi ahaanba la khalkhal geliyo oo meesha laga saaro isla markaana caalamka la tuso inay Soomaalidu isku wada mid tahay oo koonfurta iyo markaasi gabi ahaanba Somaliland inay isku mid yihiin ayaa la doonayaa in la tuso Somaliland waxay tusaysay markaasi caalamka in 34 sano ay iyadu ahayd meel xasiloon isla markaana Soomaaliya marnaba aysan isku wado iyo isku jid noqonin taas ayaa la doonaya marka in laga daba tago oo guud ahaanba la khalkhal geliyo wala fahmi karaya marka halka ay wax ka socdaan iyo guud ahaanba xaaladaha jira siyaasiyiinta fahamsan arrinkaasi ayaa si weyn uga hadlaya ugana digaya xukuumadda Somaliland inay dhayalsato gabi ahaanba dhawaaqyada soo yeedhaya la xiriira dhinaca ammaanka walow la wado dadaalo xoogan oo ay Somaliland aad markaasi xilligan u dardargelinayso dhinaca ammaanka aadna uu xoog u saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ciidamada guud ahaanba Somaliland gaar ahaan ciidanka militariga haddana waxa la tilmaamayaa in la iloobin ciidamada haday noqoto sirdoon
sirdoonka haddii ay noqoto booliska ciidamada qaybahooda kala duwan aan la hilmaamin oo gebi ahaanba la xoojiyo si looga hortago shirqoolada ba'an ee la maleegayo. dhinaca kale wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu tago magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed kadib markii halkaasi uu isaga cararay madaxweynihii maamulkaasi lafta gareen. wafdi balaaran oo hogaaminaya Aadan Madoobe ayaa tagay magaalada Baydhabo ilaa iyo haddana ku sugan waxaana socod dadaal xooggan oo la doonayo in maamul cusub lagu yagleelo oo gebi ahaanba halkaasi laga sameeyo. maamulkaasi oo inta badan sida wararku nagu soo gaarayaan sheegaya in ay noqon doonaan kuwa gaarsiin doona doorashooyinka isku sidkan ee la doonayo inay ka dhacaan Soomaaliya ee madaxtooyada iyo sidoo kale maamul goboleedyada. arrinkaasi oo aad markaasi u adag tahay xitaa si ay u suurtagelayso. waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doonayo doorasho qof iyo cod u qabto waxaan uu kala qaado oo bal gebi ahaanba sida ay markaasi loo kala qaban karayo loo kala qabto sidii wadan xasiloon oo doorashooyin soo qaban jiray oo systemkiisu toosan yahay ayuu doonaya markaa doorashooyin hal mar inuu isku qabto. waana wax markaasi riya ah oo ay adag tahay in run loo bedelo sida markaasi hadalka u dhigayaan gebi ahaanba dadka arrimaha Soomaaliya aadka ugu dhow daloola. si kastoo xaalku ay noqdaanba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya markii ugu horeysay inuu magaalada Baydhabo tago tan iyo markii laga saaray halkaasi lafta gareen. qorshayaal balaaran ayaana Xasan Sheekh Maxamuud xilligan gebi ahaanba miiska u saaran oo uu doonaya inuu ka yeelo magaalooyinka Kismaayo, Garowe iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo la sheegay inay yihiin kuwa miiska saaran ee Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu baarbaarayo. dhinaca kale dagaalka bariga dhexe oo sii xoogaysanaya saacadihii ugu dambeeyay waxaa weerar culus lagu qaaday dalka Qatar oo gebi ahaanba la duqeeyay mid kamid ah dekedihii waaweynaa ee ku yaalay wadankaasi Qatar. mid kamid ah maraakiibta markaasi wada shidaalka ee dalkaasi ayaa la duqeeyay halkaasi oo burbur xooggan markaasi la gaarsiiyay markabka la sheegay inuu doonayo inuu ku xidho dekeda magaalada markaasi Doha. iyadoo dagaaladu ay sii xoogaysanayaan xaaladuna ay ka sii darayso waxaa gebi ahaanba muuqda in Mareykanku uu doonayo inuu kaga siibto dagaalkani wadamada Khaliijka. wax u diyaarsanna ma jiro oo xaaladoodu waxay maraysaa meel halisa. iyagoo codsaday in ay markaasi duulaankani uusan noqonin mid intaasi ku joogsada oo Mareykanka hadda ay ka codsanayaan uu leeyahay ama dagaalka waan ka bixi ama lacag markaasi siiya si aan dagaalka u sii wado Iran aan u soo dhameystira markaasi oo aan weerar ugu qaado waa inaad lacag siisan ayuu leeyahay Donald Trump. akhyaarta sharafta leh wadana kala socoto tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.